assalaamu calaykum wuxuu ibliiskii laciinka ahaa galay dambi aada u weyn markii uu alle subxaanahu watacaala ku caasiyey oo uu diiday in uu u sujuudo aadam calayhi assalaam wuxuuna caasinimadiisa ka dhaxlay in uu alle subxaanahu watacaala u carooday oo uu ka fogeeyey jannadiisa iyo naxariistiisaba xilligaas <chat> wixii ka horreeyeyna shaytaanka ayaa wuxuu ka mid ahaa malaa'igta uogu dhow alle agtiisa subxaanahu watacaalaa balse waxaa isweydiin mudan ibliisku marnama isku dayey inuu si dhab ah u towbad keeno oo uu u laabto alle xaggiisa subxaanahu wa tacaalaa muxuuse alle subxaanahu watacaalaa ugu shardiyey si uu uga aqbalo towbadiisa waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada nebigii uu ibliisku ka codsaday in uu alle subxaanahu watacaala agtiisa uga shafeeca qaado daawasho wacan balse ka hor intaaanan bilaabin haddii aada nagu cusub tahay fadland ha illoobin janalka in aada subskribe saarato si aada inoo dhiiro geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga kadib markii uu alle subxaanahu watacaala ibliiska ka, ka saaray jannada wuxuu ibliisku alle subxaanahu watacaala wacad ula galay in uu baadiyeyn doono addoommadiisa oo uu fidnayn doono sidii uu ku sameeyeyba xaawo iyo aadam wuxuuna alle subxaanahu watacaala ka dalbaday in uusan dilin oo uu dhimashadiisa dib ugu dhigo ilaa iyo qiyaamaha si uu u waswaasiyo dhammaan bani'aadamka allena subxaanahu wa tacaala waa uu ka oggolaaday codsigiisa wuxuuna u ballanqaaday in uu jahannamo ka buuxin doono isaga iyo dhammaan intii soo raacdaba ilaa iyo waaggii uu dhulka ku soo degay wuxuu ibliisku har iyo habeenba dadaal ugu jira inuu dadka baadiyeeyo oo uu sharta iyo xumaanta u qurxiyo xitaa ambiyada kama aysan nabadgelin isku dayadii uu ibliisku ku doonayay in uu ku waswaasiyo oo uu ku dhibaateeyo balse waxaa xilligii nabi muuse calayhi ssalaam dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu ibliisku nebi muuse calayhi ssalaam ula yimid arrin aad u layaab badan uguma uusan imaanin in uu waswaasiyo iyo in uu isku dayo lumintiisa balse وأرنق بأهم بتاس عكس جدأة. عن ابن عمر قال: لقي ابليس موسى فقال: يا موسى انت الذي اصطفاك الله برسالته وكلمك تكليما، اذا تبت وانا اريد ان اتوب فاشفع لي الى ربي ان يتوب علي. فقال موسى: نعم، فدعا موسى ربه. فقيل: يا موسى قد قضيت حاجتك. فلقي موسى ابليس فقال له: قد امرت ان تسجد لادم وتاب عليك. فاستكبر وغضب وقال: لم اسجد له حيا اسجد له ميتا. ثم قال ابليس: يا موسى ان لك علي حقا بما شفعت لي بما شفعت لي الى ربك. الى اخر الحديث. waxaa ibni cumar laga wariyey in uu yidhi ibliis ayaa intuu nebi muuse calayhissalaam la kulmay ku yidhi yaa muuse waxaad tahay mid uu alle doortay oo uu risaaladiisana u dhiibtay adiga ayuuna alle toos kula hadlay haddaan toobad keeno waxaan doonayaa in aan toobad keenee rabbigee ma iiga shafeeco qaadaysa inuu icafiyo markaas buu nebi muuse calayhissalaam ku yidhi haa waan kuu shafeeca qaadayaa markaas buu nebi muuse calayhissalaam alle u baryay markaas baa lagu yidhi yaa muuse waa lagu oggolaaday xaajadaada ka dibna nebi muuse ayaa la kulmay ibliiska oo ku yidhi waxaa lagu soo amray in aad u sujuuddo aadam qabrigiisa kadibna waa lagu cafinayaa markaas buu shaydaankii intuu aada u carooday oo kibirku qaaday yidhi xwaxaan u sujuudi waayay isagoo nool ma haddaan u sujuudayaa isagoo dhintay kadibna ibliiska ayaa wuxuu yidhi yaa muuse xaq baad igu leedahay maadaama aad rabbigaaga iiga shafeeco qaaday saddex goor i xasuuso si aanan ku halaagin waxaad i xasuusataa markaad carooto maxaa yeelay waxaan jirhkaaga uga socdaa meel walba anigoo dhex maraya xididada dhiigga waxaad kaloo i xasuusataa markaad dagaal ku jirto oo aad fii sabiilillah ku jihaatamayso maxaa yeelay waxaan qofka u imaadaa isagoo dagaalka ku jira markaas baan xasuusiyaa carruurtiisa iyo xaaskiisa ilaa uu ka cararo waxaana kaaga digaya in aad la fadhiisato haweenay ajanabi kaa ah maxaa yeelay waan isku kindiraa si aan idiin fidneeyo waxay riwaayaddan ka sugnaatay ibnu casaakir iyo khazaaliye iyo jowsi balse culimmada qaarkood riwaayaddan waa ay daciifiyaan ujeeddada laga leeyahay ayaa waxay tahay in muslimiinta looga digo saddex arrimood kuwaasoo kale ah carada ama xanaaqa iyo dhabarjeedinta ama cararidda maalinka dagaalka iyo in ay la khalwoodaan dumarka ajaaniibta ka ah arrimahan ayaa kadigistooda waxay ku soo arooreen axaadiis saxiixa ah oo laga wariyay nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxaana la hubaa in ibliiska laciinka ah uusan towbad lahayn alle subxaanahu wa tacaala ayaa horay jahannamo ugu xukumay ibliiska iyo intii raacdaba wuxuuna alle subxaanahu watacaalaa inoogu caddeeyey qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa wuxuu alle subxaanahu watacaalaa yidhi lam lanna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin jahannamo ayaa idinka buuxin doonaa adiga iyo dhammaan intii ku soo raacdaa in ibliisku uu khilaafo alleh subxaanahu wa tacaalaa amarkiisa waxay ahayd kufri ama gaalnimo cad waxayna ka imaanaysaa laba arrimood waa tan koowaade wuxuu diiday oo oo iskala weynaysiiyey amarkii alle subxaanahu wa tacaalaa waa tan labaade wuxuu <muchu> alle subxaanahu watacaalaa ku tuhmay in uu dulmi samaynayo markii uu ka dalbaday in uu u sujuudo aadam kadibna ibliisku wuxuu ku sii fogaaday madax adeegiisa mana uusan ka towbadkeenin xitaa kuma uusan fekerin in uu towbadkeeno wuxuuna alle subxaanahu wa tacaala ka dalbaday inuu cimrigiisa u dheereeyo ilaa iyo qiyaamaha si uu u galaafto aadam iyo carruurtiisa kana jeediyo in ay alle subxaanahu watacaala rumeeyaan oo ay ku shukriyaan sidaas darteed ayuu alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa uga fogeeyey fogeen abadi ah ama aanan kasoo laabasho lahayn balse alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka tawbad aqbalaa kuwa gifafka sameeya ee bani aadamka ah ilaa naftu ay uga timaado dhuunta waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey in uu yidhi alle subxaanahu wa tacaalaa wuxuu gacantiisa u fidiyaa addoommadiisa habeen walba si ay uga towbadkeenaan gafafkii ay galaan maalinkaas sidoo kale maalintiina wuxuu alle subxaanahu watacaalaa u fidiyaa gacantiisa si ay uga towbadkeenaan gafafkii ay habeenkaas sameeyeen ilaa qorraxdu ay galbeedka ka soo baxdo waxaan filayaa inaad kawada faaidaysateen qhisadan haddii aad ka faaidaysatay fadlan ha iloobin in aada lyke saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna fadland ha iloobin janalka inaad subskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso جنب الكنافور سيكوسو جاران موقع هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته